رمضان ونعكسن صاحب يال ملكستو أدجوكتان حالكن وچنل كدبغل كورارك وصغالي توبنك وبشا فراد سنتك اللبوكو اللبي لباتن قادة بادة اوكوغو اوين واركينان وحاكمي دا فهد ياسين او كحروب اي رابلع فرماجو او دجيي قرشيه اللغو سيدين لها كورسيك فهد ياسين اي فيلا سوماليا او درباب او دبال دكتي النتيجة تكسو بحدونتا دقايسيك الدعوة دا فهد ياسين وكفرطي محكمة سرع agaasimo cusub oo loo magacaabayo hay'adda nabad sugidda Soomaaliya hadaba waxa shakhsiga ugu cadcad ee farmaajo yifaad ay isku raaceen in xilkan loo dhiibo madaxweynaha farmaajo oo warka soo saaray dilkii Muqdisho lagu geystay abwaan bedel ee sidoo kale weerarkii madaficda ahaa ee lagu qaaday fil Hargeysa faafayna kala duwan oo kasoo baxaya dhimashay iyo dhaawac ka dhashay qaraax ka dhacay dowladka Muqdisho oo mashquul xoog leh oo ka jira hooyga Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo ololaha Sheikh Aden Madobe ee gudoonka golaha shacabka iyo ololaha doorashada madaxtinimo ee Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo shirar xasaasi ah laga yeeshay ay shuruudaha oo musharax u tartamaya xilka gudoonka baarlamaanka Soomaaliya oo la soo bandhigay intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muqaalka like sar share gare oo la wada saaxiibada ud kuma santay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan haatan warkii u fudsano Fahad Yasin ayuu badan tahay in maanta uu ka xoroobi doono Roble iyo gudiga doorashada iyadoo filo Soomaaliya ay durbaba u dabaal degtay natiijada maanta ka soo bixi doonta hadii la qabto dhageysiga dacwada Fahad Yasin uu ka furtay maxkamadda sare agaasimaha xiriirka iyo warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Haashi ayaa bartiisa Facebook ku shaaciyay qoraal uu ku leeyahay 19 Abriil 2022 cadceeda saacaba lagu ma qarin karo sidee ogaatay warbaahintana 19 Abriil oo maanta ku beegan waxa suuragal ah in maxkamadda sare ay dhageysato dacwada ku saabsan laalida natiijada ka dhalatay doorashadii ka dhacday baladweyne 20 Febraayo 2022 oo kursiga ku soo qaatay Fahad Yasin xafiiska gariiqanka guud ee dawladda ayaa dalbaday in maxkamadda sare ay gabi ahaanba ka noqoto dacwada kursiga Fahad Yasin taas beddelkeedna ay aqbasho go'aanka guddiga doorashada heer federaal ee ahaa in doorashada kursiga hoob 86 lagu celiyo maadaama ay soo baxday in si baalmarsan abraac ah doorashadaasi loo maamulay gariiqanka ayaa xusay in Fahad Yasin uusan cabashadiisa u gudbin guddiga xalinta khilaafaadka iyo golaha wadashiga qaran oo leh awoodaha xalka gaarista umuranada la xiriira doorashada dadban ay yeeshay taas beddelkeed uu dacwadiisa u gudbiyay maxkamadda sare taasoo gariiqanka guud ee dowladda uu sheegay inay tahay mid baalmarsan habraaca hirgelinta heshiisyada siyaasadeed ee lagu hagayo doorashooyinka dadban Fahad ayaa ka dacwoonaya guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID oo sharci darro ku tilmaamay oo doorashada kursigii Fahad Yasin uu ka soo helay magaalada Baladweyne kaasoo ah Hob Ever 86 oo maxkamadda sare ee dalka waxa gudoomiye ka ah Baasha Yuusuf Ahmed oo ah nin aad ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasiyiin badan oo kiiskan isha ku haya waxay qabaan tuun ah in maxkamadda ay maanta fasixi doonto kursigaasi maadaama uu gudoomiye Baashe saaxiib dhow la yahay Farmaajo shaki badan lagama qabo in maxkamadda sare ay soo saari doonto go'aan ay ku fasaxayso kursiga marka lagu sii daro hadalka ka soo yeeray madaxtooyadana waxa uu dhigmaa in durbaba ay u sii dabaal degtay guusha maanta la filayo in loogu dhawaaqo Fahad Yasin haddii maxkamadda sare ay guuta gasho dacwada kiiskan dhanka kale agaasimo cusub ayaa loo magacaabaya Nisa taliyaha ku meel gaarka ee hay'adda nabad sugidda Yasin Faray ayaa la filayaa inuu xilka ka dego marka uu maro dhaarta xildhiban xog aan helnayaa sheegaysa in lagu bedeli doono sargaalka tirsan Nisa oo beel ahaan ka soo jeeda beesha Absame warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in magacaabista taliyaha Nisa toddobaadkii hore dib loo dhigay iyo in Yasin Faray uu xilka wareejiyo sabab la xiriira cabsi laga qabay diidmo iyo khilaaf hor leh inuu ka dhex abuurmo fila Soomaaliya iyo Roble sida aanu xogta ku helnay Roble ayaa lagu tijaabiyey xil wareejinta taliyaha ciidamada suluubta oo awood qaybsi ahaan ka soo jeeda digil iyo mirifle taasoo wax falcelin ah uusan ka samayn ra'iisul wasaaruhu taliyaha cusub ee suluubta Jeneraal Cabdikariin Cali Afrax oo aan ku beel ahayn taliyihii hore ayaa waddo cusub u furay
xilalka awood qaybsiga ku dhisan waxaana la filayaa in taliyaha cusub ee nisa loo magacaabi doono taliyaha hoggaanka IT-da oo injineer Cabaas uu ka soo jeeda beesha weyteen Absame madaxweyne farmaajo Ifaad Yasiin ayaa ahmiyad gaar ah siinaya qofka noqon doona taliyaha nisa in uu yahay qof ay hubaan oo la shaqeyn kara hay'adda nisa ayaa ku eedeysan falal tacadiyo ah oo ugu horreeyo kiiska ay ku raan tahliil oo ka mid ahayd shaqaalihii u dhowaa Fahad Yasiin waana sababta dhalisay khilaafka ay ku kala guureen madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ma cadda xilka ay heli doonto beesha shanaad oo awood qaybsiga beelaha ay tahay inay hesho mid ka mid ah shanta taliye ee ciidamada iyadoo markii hore uu ku fadhiyey Fahad Yasiin balse sidii xilka looga qaaday waxaa xilkaasi hayay Yasiin Faray oo ka soo jeeda Abgaal Hawiye dhanka kale farmaajo ayaa war ka soo saaray dilkii Muqdisho loogu geystay abwaan bedel madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka tacsiiday gerida la naxariistay abwaan bedel jaamac xirsi oo xaalay lagu toogtay degmada kaxda ee magaalada Muqdisho farmaajo ayaa sidoo kale caafimaad degdeg u rajeeyay muwaadiniinta uu dhaawac ka soo gaaray weerarkii hoobiyaasha loo adeegsaday ee shalay lala beegsaday xarunta baarlamaanka ee Fil Hargeysa iyadoo laba ka mid ah ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ku jireen dadka dhaawacmay madaxweyne farmaajo ayaa xusay in marxuum bedel jaamac xirsi uu ahaa abwaan iyo nabadoon lagu yaqaanay samadoonnimo wadaniyad iyo daljacayl isagoo door lama ilaawana ka qaadan jiray wacyigelinta bulshada nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in meel loogu soo wada jeesto ficilada guracan ee kooxaha argagixisada si buuxdana loola shaqeeyo ciidamada qaranka ee maalin iyo habeen u taagan sugidda amniga dalka kooxo bistoolada kuubaysan ayaa salaadii maqrib kadib bannaanka masaajid ku yaala degmada kaxda waxay ku toogteen allah u naxariistay abwaan bedel jaamac oo isla goobta ku geeriyooday waxaana goobta ka baxsaday raggii dilay marxuumka geesta kalena dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay dowladka muqdisho qaraxan oo ahaa bombada gacanta laga tuuro ayaa lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya oo ku sugan tobella sheekh ibraahin ee dowladka magaalada muqdisho goob joogayaal ayaa inoo sheegay in ciidamada la weeraray ay ahaayeen kuwa ilaaliya suuqa tabeelaha ee canshuurta ka qaada waxaana ku dhintay laba askari halkay ku dhaawacmeen lix ruux oo qaarkood shacab yihiin dadka ku dhaawacmay weerarka bambaano ayaa waxaa la geeyey isbitaalka Duco oo ku yaala tabeelaha Sheekh Ibraahim ee dowladka magaalada Muqdisho si halkaas loogu daweeyo ciidamada dowladda ee ku sugan tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa qaraxa kadib waxay sameeyeen howlgallo baaritaan ah ay ku badi goobayeen dadkii ka dambeeyay weerarkaasi bambaano docda kalena hooyga sheekh shariif sheekh axmed waxaa ka socda olole aad u xoogan madaxweynihii hore ee soomaaliya ahna musharax madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed oo maalinka hore dalka dib ugu soo laabtay kadib maalmihii la soo dhaafay oo ku sugnaa magaalada nairobi ee dalka kenya ayaa soo laabashadiisu waxay ku soo beegantay iyadoo la dhaariyay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka soomaaliya waxaana xalay hoyga uu ka degan yahay muqdisho ka bilowday dhaqdhaqaaq iyo olole ay qayb ka ahaayeen xildhibaanada cusub ee dhowaan la dhaariyey kuwaas oo u diyaar garoobaya doorashada guddoonka baarlamaanka sheekh shariif sheekh axmed ayaa hoygiisa afur ugu sameeyey tiro xildhibaanaha waxaana xildhibaanada uu la shiray shariifka isku raaceen inay u midoobaan sidii codkooda ay u siin lahaayeen musharaxa ay shariifka iyo mucaaradkuba wataan ee shaqadan madoobe shariif iyo xubna ka tirsan mucaaradka ayaa waxay ka midaysan yihiin inay ku taageeraan codkooda sheekh qaadir madoobe oo u sharaxan gudoomiyaha golaha shacabka isla markaana xilkan horey u soo qabtay iyo cabdi xaashi oo aqalka sare ay la doonayaan mucaaradka iyo ra'iisul wasaare roble dhinaca kale kulamadaasi waxaa barbar socday ololaha musharaxnimada ee sheekh shariif sheekh axmed oo isna u tartamay xilka madaxweynaha soomaaliya xildhibaanada isugu tagay hoyga shariifka ayaa qaarkood loo badinayay inay u janjeeraan dhinaca villa soomaaliya kuwaasoo qaarkood deegaan doorashadoodu ay ahayd koonfur galbeed galmudug iyo hirshabeelle balse hadda waxaa lagu tirinayaa dhinaca shariifka ugu dambeenna shuruudaha musharaxa u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka soomaaliya ayaa la shaaciyey guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa soo saaray shuruudaha laga rabo oo musharaxiinta isku soo taagaya xilka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad shuruudaha uu guddigu soo saaray ayaa waxaa ka mid ah in xildhibaanka isku soo taagaya jagadaasi uu haysto aqoonsiga xildhibaannimo ID card guddiga ayaa ku wargeliyay musharaxiinta guddoonka golaha shacabka in 19-ka oo maanta ah ilaa 22-ka Abriil ay soconayso diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha shacabka
shuruudaha musharaxiinta laga rabo oo dhameystiran ayaa waxay kala yihiin aqoonsiga xildhibaanka, ID kaarka, arjiga caddeynta musharaxnimo, taariikh nololeedka musharaxa, laba sawir, warqadda caddeynta lacag qabashada bangiga dhexe, ballanqaadka u hoggaansamida natiijada doorashada, foomka diiwaangelinta musharaxa iyo foomka soo jeedinta musharaxnimada. arrintan ayaa imaanaysa kadib markii shalay ay si wada jir u ansixiyeen labada gole jadwalka doorashada guddoonka labada aqal, taasoo qayb weyn ka qaadanaysa dadajinta doorashada madaxweynaha. Doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxay dhacaysaa 27 Abriil, halka doorashada guddoomiyaha aqalka sare la qorsheeyey inay dhacdo 26 Abriil sida lagu ansixiyey kulankii shalay. labada aqal ayaa maanta oo 19 bisha ah ilaa 22 Abriil waxay qabanayaan diiwaangelinta musharaxiinta u taagan guddoomiyaha golaha shacabka ee kan aqalka sare. Dhinaca kale, baarlamaanka ayaa kordhiyey lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha oo laga dhigay $40,000 Mareykanka, halka sanadkii 2016 ay ahayd $30,000. Waxaana sidoo kale la kordhiyey lacagta diiwaangelinta musharaxiinta guddoomiyaha ku xigeenada oo laga dhigay $20,000 Mareykanka, halka markii hore ay ahayd $15,000. gudana saaxiibyaal, oo naginta warka channelka dabagalka wararka aadiyad ku cusubtahay channelkan, ku soo biiro subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Oad ku maasan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.